anagu u shaqayno ee ceel la qodo, ceel ribeer lagu sameeyo, mid kaleo maintenance lagu sameeyo, ee shaqadu intaa u badan tahay, waxaan u baahnay inaynu ka kordhino. Waxaan u baahnay inaynu hammigeenna sare u qaadno. Waxaan u baahnay inaynu qorshe dollar. Waxay ku kharash gareeyeen mushaharka ciidamada jaanibka ah, logistikada, waxaanay ku yeedhaan la dagaalanka argagixisada. Sanad walba lacag ku dhow hal bilyan oo dollar baa baxda. Inagu nabadgelyadeenna miisaaniyadeedana aynu ka kafargaraynaa. Waa aynu ka daboolaa, aynu cashuurta aynu dadkeena ka ururino, cid kalena waxay nooguma darsato. Waxaynu nabadgelyada aynu miisaaniyadeenna ka kafargaraynaa, ka daboolay, ay ka faa'iidaysta gobolka oo dhan. Badda cas, burcadbadeedka ma jirto, miisaaniyadeennaas inu ku ilaalinaa iyo duwinaheena yaryar. Dowladaha hanjaarka ah ee Jabuuti le ee Itoobiya le ee nabadgelyadeenna dhulkeenna nabadgelyo hadday ceelal tahay, hadday tahay dhaamam, hadday tahay waxyaabaha kale ee qalabka ee ku saabsan, waa uga mahadcelinaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay iyana sii labanlaabi doonaan waxyaabaha dambe ee insha allahu ay qaban doonaan. Taana waa ka codsanaynaa, tii horena waa uga mahadcelinaynaa. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waa xil weyn weyn baa runtii fuulay. Biyuhu wax la siyaasadeeyo maa. Waqti kasta iyo daqiiqad kasta waa inaad feejignaataa oo dadaalka kordhisaa oo ummadda wada abaarta iyo biyo la'aantu hayso. Wixii aynu qaban karayno aynaan waxba kala hadhin. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, shaqaalaha sidaa sheegteen ballan qaadeen, waxaan u baahanahay inaan wada shaqeyno, si ballaadhan u wada shaqeyno, oo si saaxiibtinimo u wada shaqeyno, oo iskaashi u wada shaqeyno.